warsan rugeynahay ka feysan dayo wuxuu way adan marii tii dad leh bannow wala far iyo urka iray ma in kanaga dumaalada buu ma macni ay sadarnay halka isku wareysanay wadin wadi dambe kibirti ay dhala deereen saasa feysan adan ay dhabta saasa jeelki mana wala nimisin kaadi maayo anina tawaraabay wiidisteer maya sheekada horta internet darug show ahmedo adiga ugu dhaxdhaxadniga aan ku widay keehay laakiin aad u hoogtay gabartaa ma suk way jago war buu haya gabartaa horta nan badar gabartay ka aanan ku inay suubin baasan breakfast ka daane ee garbay bana isku aanay meel oo bibto karama dero jeejeejey sadan sasabay mis sawar sik marka nan ku widay ka ahmedow maalin maalin ku is jiray ma murugaysanay sharafay lay gureeyna ku taleefanka ka hadlay maalin ma ku wadaan taleefanka ku sanay oo may hol miliidiya taleefanka may ku wertay digay saxiib oo ma aray dumar lay bo mis isku wadaan wal barashada isku wato hore kan ma nin wado nanki IBC school ku horsi maaro badal marana gibrum meena marti fiire ana gibrtiyo madu ana ma kaso ana is kase gibrtu jeneba meena maray tu ana ma rafaan school ku way bar gaade jidka ga bar gaade sharaf ani ni muusik ee leeyda gibrana ana ee ee soo gaagi almay de sag duuda ba yanaas ani wadday leey ani wadday leey haye new meel dan saxiyo new doorado antay new idibtay ee faysaro maam ije Fadi, haya mahal ee saayo. Marka mahal ee ma yaray Faisal oo doonadu ya aan horto ma fado wal geey ku bilaawd. Taage saasa. Ma ku fariin qor ma keenna wala dal ma keenna. Fariin qor ma in kootini ma yaray horta geeraar jira. Ilaa taban isla banayna. Fariin jaal ee ka qor yari. Ha oo hayo. Yorta fariin jaal aan qori. Nanki ee eeta. Waa ku raakaan dadow am Faisal ayo. Ma arag le soo hayrid ma beedisu fariin jaal la in qortani fariin jaal wala ka saay qor ay gabartay wadon. ilaahay marci fariin jaal soo gabartay ka dar fadaay. ma jeer gaas wala nimay ayo. anaa qiimo dheer ma jeer isla tiray ma. Markana ku. Markana ku. anna masina ma. an hifdi baan. usina fariin ma beej ku dar fariin doona. sadex raaday. sidan in ever to asaftay ni digni tin ka tay digay sidii jana daay ko la igi gire ay esa lagu le taw warka ahmedow ee nanki harunti caadi warsan shaqeeyaan warsan tii madde banay nanki ma il jari weetay weertay ami ana kul wareegay arshan inuu isku dawar feerinay magada baka jeerman la hadlo leeyahay rafadan gabartii wado sheegayniyo aan faysal dhaawo ah raagi saabi ah masar raaga way ba faday in ninkaas idaa ka si habsamil nadiif ah laga tiyari taa ay dareeri horta ay dareeri ayuu bay leeyahay keew doow kuno muke doow kuno lay ugaay milay ana masar raaga ay leeyahay ereri war yar ko widaay ka oo eedka injeer maama isku dhikada sano ila walbi sargaasan garwal baal gaadas ya may hala ereri dad may hal eri ni walaalkay ma kasoo irtay ama lambarka lay ku qaldani hege yar weeri yar hal hawel gowd lambarkeeda isidii kan waha warne video yow may ka irtay yari sabade usad raw fado maske gaske de ka may irtay ni ma ka kasoo irtay ya ni taas ay tarki ka tine adayki adayso da tane nis gubeda hay may lanki qofti ala waad faysal law daad laay faysal ay laadalay gibirtee laadalay amaana an meere an nanguuni ku dhaladay fulka gooni ku dhaladay isin si dhalteen oo nis wada ajay ka maana jeel ka biiray nagadi an may gi meew la mudow labis qeyn maya mid may gi gubayas wari risu oo maana isku meele ma adis dhalteen meere hore nis wada isla baab bisa tan ha maya jeel taas bisa haddu ma sheegayo wallahi bilaa talay ma ma gaaday gubasay walaalay taa oo kanaa ee lagu dirtay ee isoo hoogi adii oo last game nan kibiday ka eelay afar faataa ka leeray tan keen ka daray bay eray gaaba yari taas dajaytay yow meeray galatay ee anana keni wadi do garantii ma qaban kartirna ma moojey waday wareerso kiiray last game wala iska fahmay wal sheel tabii ma hees man gaadne ma amaanane go way hees man gaadne
habeenkii tagay soo ma soo ma soo laabta maana haminkii bahi ma anagado ahayd EJL dulmi galay yahay may maya dulmi gudaha ku jartay way dulmi may dulmi dulmaat maana jiraan bal qiyaama wadaay dulmi gaafay dulmi dulmaat jiraan bal qiyaama amantay noolad la isay me ana sheekada ma la ku dhaafay aad adiga ma fadaana ma ana fadaa ana ma fadaana jidka waa kor jarinjada ka karaasay mar lamadan waa geerar ana horta ma fadaan ana kooti fasto ma fadaana baa ma shaqo yaa goobsa way ka daawaday ahmed yaa ba tan kiya wad ka fiirto ma ana kooti ma fadaan dabo kuna ii baare mi sax firi dabo kuna jeeri baare ku dartaan gani wax aan meel saaray ka aan wixide adiga kookii shukaan miya ana erayalka in qoray miirneed suma la yinga qor aan nadaay haw ee haa abay goolata ana tumu mar madan waa laa ilaaha illa gaana run tarbaad deemashda wallahi tumu mar ho ana waa hal mar loo gowday halka nan meedada haadinta ka hadal leeyahay noo dulqaad wana madan ana daay hadii mira ka bay moodi dulqaad gaday ay anani ma dibe sari walay si ani suga aamado usmadii ka duus ana hal mar weeray way gowday isbay gowday way gowday anina tumu mar waa ay hal mar loo gowday ma ana meelo dulmi yaal mushida way dulmi deelada jeeral ee dulmi yaa waana iska dhaaf berber daan iska yimaa berber daan iska yimaa isku fiha wa slanke hoodi ana ke wadi aad horta marbiinka irsheeyta aan hoolba miin wadi idumiidi walakin shukaame yarti gibirta in shukaame geer adeer bisjeelteen dadan aan maayo walaalo maayo aan saayb sehayti aan saayb andri aad ma insha Allah dadke faisal amal gibir intii uu seeto in shukaame aan yar meel biya marta kan ishiidaad baahre marka ibla marka raag ana ma ku dulmi wadaay keeta maya jeelka say 4.5 la kashal bay برامج اسمها جعل ظلم قالي ها الظلم الظلمات يوم القيامة شو تعرف حتى يا فيدي عبدوا احنا ذا بعد شلنا سني كده هذين الناس تي انا الناس دي كده قاعد تطيب انا بس زي